Assalamu alaykum daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan oo muuqaalkayga gudi ka soo gaarayo waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka Star oo idinka geeymaanaya xarunta TV gu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doontaa hadii Rabbi raali ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Cali ah qodobada wararka caalamka aan idin hayna daawadayaal waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi ayaa waxa uu socdaal shaqo ku tagay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliland guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa xog ururin ay sameeyeen waxay sheegeen in shirkada ku yaala magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil uu saami ku leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan rabista ayaa iska casilay xilkii waxana uu wasiirka diinta iyo waqafta ku dhalalay inuu qayb ka yahay khilaafkooda xisbiga mucaaradka ee wadanina waxa uu si ku meel gaar ah u doortay xogayaha guud ee xisbiga wadani Khadir Xuseen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland waxa uu kormeeray xafiiska wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Sanaa shir jiraayid oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen fadhig faneedyada lagu qabto magaalada Muqdisho idaawadiyal sidoo kale waxaan warbixin idin kaga diyaarinay xaaladda nadaafadeed ee suuqa Jamaagunti waagaag daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon ee aan idin hayno qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse inta ka horreysa qadar xayeysiin.